بشارو بشارو dhamaan bulshooyinka ku dhaqan gobolka Banaadir waxaa lagu bishaareynayaa in shirkadda Fanbroj TV ay u sameysay qiimo dhimis ballaaran taasoo ah in receiver-ka Fanbroj aad ku qaadanayso si free ah adigoo kaliya bil walba iska bixinaya $5 ha hadii aad tahay macaamil cusub receiver-ka waxaa ku qaadanaysa si free ah halka qiimaha receiver-ka markii hore uu ahaa $25 fiir gaar ah qiimo dhimistan waxay soconaysaa muddo 5 maalmood ah waxayna ka bilaabaneysaa 15ka bisha 9aad 2024 waxaynu ku eegtahay 19ka bisha 9aad 2024 ku hel receiver free ah oo ku istareex oo ka hel madadaalo dhameystiran adigoo kaliya ku shubanaya $5 bil kasta balanteenu waa Fanbroj TV wixii faahfaahintaas dheeraadana kala soo xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda.